Debretsion Gabra Makail waxa uu ku dhashay magaalada Shire ee gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia 1906-meeyadii si saxna looma yaqaan sanadka uu dhashay halkaas oo uu ku soo dhameystay waxbarashada aasaasiga sanadii 1907-meeyadii waxa uu ka mid ahaa ardaydii wax ka baranaysay kuliyadda engineering ee jaamacadda Addis Ababa oo waqtigaasi loo oran jiray Haile Selassie University waxa uu ka tagay jaamacadda isagoo ku biiray jabhada TPLF oo dagaal kula jirtay nidaamkii shuuciga ee dergiga ee uu hoggaaminayay Colonel Mengistu Haile Mariam Basabor Benabura ayaa lagu geeyay dalka Talyaaniga si uu wax uga soo barto isgaarsiinta markii uu soo laabtayna waxa uu sameeyay idaacaddii loo oran jiray Demitsi Wayona oo ahayd codka jabhadii kacaanka ahaa ee dagaalka kula jiray dowladdii dergiga ahayd sanadii 1908-meeyadii waxa awood uu yeeshay waqtiyada qaar inuu khalkhaliyo idaacadihii ku hadli jiray afka dowladda marna waxa la sheegay inuu ka soo dhacay buur dheer isagoo xilaya antena ay lahayd idaacadda jabhada TPLF hase ahaatee waxa la sheegay inuu ka badbaaday masiibo sababi gaadhay dhimasho markii TPLF ay la wareegtay talada Itoobiya sanadkii 1919-kii waxa uu ku laabtay jaamacadda Addis Ababa oo uu ka sii watay waxbarashadiisa oo hakad uu ku yimi isagoo ka qaatay shahaadada koowaad iyo talabaad ee cilmiga engineeringka sanadkii 2011-kiina waxa uu qaatay shahaadada sare PhD oo ka diyaariyay jaamacadda Kabela Debretsion Gabra Makail waxa uu qabaa gabadh la yiraahdo Askale Gabra Kidene oo leh laba caruur oo kula nooshahay waddanka Mareykanka waxana uu aad u jecel yahay ciyaarta tenniska oo uu ciyaaro waqtiyada uu fasaxay yahay hayaankiisa siyaasadeed waxa uu bilaabmay sanadkii 2005 markaasoo loo magacaabay agaasimaha xog isgaarsiinta Ethiopia waxana la sheegay inuu wax ka bedelay tiknoolajiyada Ethiopia waqtigaasi aan fiicnay isagoo buddigay mashruuca isgaarsiinta Ethiopia ay ku baxday lacag ka badan $1 bilyan sanadkii 2012-kiina waxa uu heshiis ku kacay $1.6 bilyan uu la saxiixday shirkadaha Huawei iyo Ericsson waxana Ethiopia u suura gashay inay adeegsato adeega 4G oo laga isticmaalay meelo kooban sanadkii 2016-kii wargeyska The New York Times ee ka soo baxay magaalada New York ee waddanka Mareykanka oo wax ka qoray shakhsiyadda ninkani hadda madaxda ka gobolka Tigray ayaa waxa uu ku tilmaamay in siyaasadiisu ay ku socoto jokoose oo aanad uga aqoonin Ethiopia ka hor dagaalkii gobolka Tigray Debretsion Gabra Makail waxa uu noqday madaxii shirkadda korontada dowladda ee Ethiopia isagoo waqtigaasi si gaar ah loogu xilsaaray hirgelinta biyo xireenka Ethiopia ay ka dhistay Jiinka Webiga Nil oo muran ka dhaxabuuray dalalka Suudaan, Ethiopia iyo Masar waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku xigeenka Ethiopia ee qabilsanaa maaliyadda iyo dhaqaalaha intii xilkaasi uu hayeena waxa uu heshiis aaga cashuuraha ka caagan la galay waddanka Suudaan sanadkii 2015-kii sanadkii 2018-kii bishii January waxa loo doortay madaxweyne ku xigeenka gobolka Tigray isla sanadkaasi waxa uu noqday madaxweynaha gobolkaasi waxa loo arkay nin quyor socda oo aan ku adkayn aaminsanaanta Tigraynimada si la mid ah Melle Senawi ra'iisul wasaarihii hore ee Ethiopia Siyun Mesfin wasiirkii ugu muddada dheeraa ee arrimaha dibadda ee Ethiopia madaxii sirdoonka Getachew Assefa iyo taliyihii ciidamada militariga ee hore General Samora Mohamed Yunis laakiin waxa uu caqabad uu ku noqday qorshe ay doonaysay dawladdii cusbayd ee uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed inay ku soo xidhxidho 6 sarkaal oo u dhashay qoomiyadda Tigrayga oo lagu eedeeyay inay galeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda insaanka iyo falal argagixiso markii TPLF ay gacanta ku haysay awoodda Ethiopia sanadkii 2020-kii dabayaaqadiisii waxa uu gobolka Tigray uu ka qabtay doorashaan ay ogoleyn dawladda dhexe oo lagu tilmaamay mid sharci darro bishii November ee sanadkaasina waxa dawladda federaalku ay duulaan ku qaaday gobolka Waqooyi
كدي مركي لغوية دي اي تي بي الاف اني قبصدين حرياي هالكاسي كلها ين عيدة مدى ملتاريقو دقال كاسي او إلا هادا سعونا يوحا كلين تايكو مانان قوف iyadoo ay ku barakeeyeen dad ka badan 2 milyan oo qof isla markaasina 4 milyan oo qof ayaa hadda waxay u baahan yihiin gargaar binaadanimo gobolka Tigray ayaa waxa uu go'doon kaga jiray Ethiopia iyo dunyada kalaba wada hadal uu soconayay dawladda dhexe ee falaagada TPLF oo dhowr jeer la isku dayay in xal loogu helo culada soconaysay muddo ku dhow 2 sano ayaa iyana guul dareystay inkastoo dawladda Ethiopia ay sheegtay inay diyaar u tahay in xal laga gaaro culadaasi laakiin waxa la isku qabtay cidda dhexdhexaadinaysa labada dhinac TPLF waxay doonaysaa in madaxweynaha xilka ka sii dagaya ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu hoggaamiyo wada hadalada nabadeed halka dawladduna ay doonayso in hawsha loo daayo ergaga midowga Afrika u qaabilsan geeska Afrika Olusegun Obasanjo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.